madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland qaybta dakhliga ee laga dhisayo magaalada Garoobe ee gobolka Nugaal. Madaxweyne Dani ayaa sheegay in dhismaha uu noqon doono meelaha dhaqaalaha iyo lacagaha Puntland saldhigga u noqon doonto, qaybna ka qaadan doonto dhaqaalaha Soomaaliya iyo kan geeskaba, sida uu sheegay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dani oo dhagax dhigay dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda qaybta gobolka Nugaal. Maaliyadda iyo shaqaalaha shirkadda Albaasha, runtii maanta waxaa weeye maalin farxad ah in aan halka ka dhagax dhigayno guriga haddana la tusay sifaadkiisa oo noqon doono meesha laga maamuli doono guud ahaan dakhliga Puntland ee wasaaradda maaliyadda u qaybsanaan doonto. Waa runtii horumar aan isleeyahay, wuxuu qayb ka qaadan doonaa mustaqbalka kobaca dhaqaalaha ee Puntland ay tiigsanayso. Marka la fiiriyo meesha uu ku yaallo iyo shaqada uu qaban doono iyo sida bangiga uga soo horjeedo iyo bangiyada kaleeto oo qaarna dhisan yihiin qaarna la rajaynaya inay eriyadan ka dhismaan, waxaan rajaynaynaa inay eriyadan noqoto meelaha dhaqaalaha iyo lacagta saldhigga u noqon doonta ee Puntland, qaybna ka qaadan doonta dhaqaalaha iyo kobaca Soomaaliya iyo geeska intaba. Marka runtii waan uga mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda oo dhanba in hadafkii noocaas ahaa ee dowladdu ay lahayd, iyadoo weli waqtigu adag yahay in ay qorshahaas ay ka dhabayeen oo ay rumeeyeen, waana rajaynayaa insha allah Albaasha inay ku guuleysan doonto. Dhismaha xarunta ayaa daba socda dhagax dhigyo dhowr aha uu madaxweyne Dani ka sameeyey magaalada Garoobe ee Puntland. Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City.